xildhibaan axmed cabdi muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan oo qeybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada ayaa warbaahintu wax ka weydiisay xeerka caymiska ee maanta goluhu ka doodayay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay faa'iidada iyo waxtarka uu bulshada reer somalilan u leeyahay xeerkaasi. si wanaagsan baan u arkaa waxaan u arkaa inuu dan u yahay dalka iyo dadkaba, kaas oo aad loogu baahan yahay. waxyaalo badanna lagaga fulinayo dadka waxaa laga furanayaa lasay qaramada dadka lagu soo waajibiyo ee ay inshuuranka maxaan ku lahdaa ay ku jiraan reeraha, waa ay kaga bixi karaan, waanu ka yaraan karaa culayska fuula dadka. caymisku fura badan yahay, caymis gaadiid ku dad caafimaad ku bicwalbuu leeyahay. marka caymisyada waxay noqonayaan kuwa loo baahan yahay. dhibta caadi noogu haya waa gaadiidka, waxa weeye gaadiid baan anigu wataa, qof baan jiirayaa, odo yaroo miskiin ahoo beertiis iska haysta ayaa lacagtii la qeybiya la weydiinaya, ma waxaa laga yaabaa gaadhigaygu inaanu qaadin ninkaa miskiinka. therefore waxaan qabaa caymisku inuu dadka ka dulqaadi doono dhibaatada dib loogu noqonaya ninkaa labada neef haysta iyo caruurta haysta. marka dadka uu dan u yahay dalkan dan buu yahay. ta waa heer ummadda loo soo saarayo, maaha mid xukumadeedna maaha, maaha maxaan ku lahdaa mid mucaaridna maaha, dalka dantiisa laga hadlaya iyo dadka. weli lama cayimin dhacaynta qaaday, dood buu ku jiraa, waana la dhiskasgaraynayaa, waa laga wada hadlayaa waxa dadka iyo dalka u danaaba aa la qaadi doonaa ee dadku loo bixin karayaan. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydyahaaga maaliyadeed.